شجوها وسارة مالية دا قبل كسول مدن محمود أحمد بادري يا ما أنت مر وشيت شرائطك قب تحفيز كيس واحد وجب باقي جن عسى تذا كل غير مجال الله سعند حرنت قبل كسول يقول هم بقى عسى تذا قبل كسول إن دوام وسارة مالية دا بلا بدون تو ولا بلا أنا نايكور ورينا ساعة شورها ولا لا أنا كر لوجو قاضي يدخل جوز يدخل كايا ayay hormood ka tahay wasaaradda maaliyadda waxaan ugu baaqay ganacsatada iyo waliba cid kasto cashuur bixiyaalaba in dhawaan la bilaabi doono ololahaasi wuxuu ku codsaday bulshada reer Lascaanood iyo waliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda bixiyaana cashuurta ku waajibtay yaani sida loo wada socono dhaqaalaha wadankeena wuxuu ku dhisan yahay waxa la yiraahdo cashuuraha marka cashuurahan hadii aan la bixin oo cashuur la waayo تنبا كليه يدولد نمو يوم كلا دنبين يوم عمل من نشيري مايو مركا أني واقوها اللي أما كدو لي سياسة دا وسير كمالية دا جمهورية دا سومالي لان سمسم عدي آدم وحن مان تهلك مصوفر يستيقين عن الشيبو إن قناع ستادا أما دادك عشو بحياشة إيه قبل كالصول كارهان قناع ستادا مقالة دا كان عصتها والله بنا قالوا حيش هو والدان قارنوا وضدك وحيبية السوق وحكويبية نوع دون كان عصبها هذا إلا هلا عشوره قبل كان ما دام ومدد عشوره شو أي هاين قوة مقارنة ساعة نسيت دقة وهي الجرين إلا هلا يعني اللي هي الجرين ما أي عشوره إلا دقاتيو ay tahay siyaasadda iyada aan maanta halkan ku soo bandhigayno taas oo loo baahan yahay 14ka casho ee bishan ka hadhay hadii ilaahay idmo in cashuurihii gobolkani ay noqdaan kuwa effective ah oo la dhaqaajiyo oo hirgala oo la helo cashuurihii gobolkan badeecadihiisu waxay ka yimaadaan bari dhinaca boosaasay ka yimaadaan waxaanu og xaqiiqa oo jirta in tasiilaad badan ay dowladda ka helaan Soomaaliland dadka ganacsatada gobolkan waxa ay cashuuraha ay bixiyaana ayana hayn cashuurihii sidii loogu talagalay ama boqolkiiba boqol ayan cashuurta bixin laakiin inay dadaalaan oo cashuurtii iyo magaranaysa wixii ku waajibay waxaa ka bilaabmaya sabtida ololihii cashuuraha gaar ahaan cashuuraha beriga ta kastamku iyadu waa cashuur iyadu waa cashuurteedu waa noo hirgashay wayna noo shaqaysaa laakiin ta aan culayska saari doono aanan ka harayn haddii Allah idmo waa cashuurta cashuuraha beri marka aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa shacabka reer Sool in ay arrinta iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka in ay gacan buuxda naga siiyaan sidii hawsha aanu u dhaqaajin lahayn ugana midho dhalin lahayn waxaan ku codsanayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxda wasaaradda maaliyadda kale in wixii baahiyaada ee hawsha aanu uga baahanno iyaguna aad baan ugu rajo weynahay inay gacan iyo gaashaan bad ay noo noqon doonaan iskuulka ay barbar taagi doonaan barka cumar axmed telefishinka qaranka somaliland Lascaanood.